run ahaanti hadda oo aan dhameystay sanad koowaad ee dugsiga sare fasal koowaad aan dhameeyey, waxaan awood u leeyahay inaan sameeyo agabyada xafiisyada iyo howlaha kale ee faryaamada. Soomaaliya ayaa u jihaysanaysa mustaqbalka dhow soo saaridda agabyada kala duwan ee laga keeno dalka dibaddiisa, waxaana muuqanaya ififaalo muujinaya arrintaasi. Ninkaas wuxuu sameeyaa layidhi matoor buu sameeyey, siduu macalimiintiisii wixii u fiirfiirsanayey, adiga matoor ee biruu soo gadgatay waxbuu isku xiray, maalin walba matoor buu samayn jiray, waxbuu isku xiran jiray, wuu fashilmi jiray, wuu ku celin jiray, wuu fashilmi jiray, wuu ku celin jiray. Maalinkii dambe wuxuu ku guuleystay matoorkii uu rabay oo rasmi ah inuu sameeyo. Wuu tijaabiyey, markuu 5-6 jeer tijaabiyey uu ogaaday inuu kano meel maray, yuu soo tegey. Markaasaa waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu u yeeraa, la yidhi dadkii oo dhan buu u yeeray qoladii theory-gana, wuxuu yidhi maxaad soo barateen dansin baan soo baranay, yidhahdeen dansin waxbay ugu soo kordhin maayo ordanaga tagu, yidhi waxba maydaan noo keenine. Ninkii baa loo yeeray maxaad soo baratay, isaga la yidhi matoorkii buu keenay, wuu kiciyey, wuu sameeyey, 100 matoor buu hal mar sameeyey, la yidhi markuu waddanka yimid wuu wada kiciyey. Markaas wuxuu yidhi, baa la yidhi ninkanaa taariikh kalay, ninkanaana mudan in wax la taro, ninkanaa lala shaqeeyo, wuu maal geliyey ilaa farsamada jabaan halkaas ka bilaabatay, la yidhi ninkaasaa sabab u ahaa, baa la yidhi farsamada jabaan ood horta ogtihiin hadda inay naqabsatay, ninkaasaa yaa sabab u ahaa, baa la yidhi. Markaa annagana waxaan rajaynaynaa dugsiga Bruj inuu sabab u noqdo inaan u noqono adduunka dalalka xagga farsamada ugu horumarsan inaan noqono. Arday wax ka barata dugsiga sare ee farsamada gacanta ee Bruj ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sameeyey bandhig cajiib ah oo ay ku soo bandhigayeen wax soo saarkooda iyo farsamada agabyo kala duwan oo ay ka barteen dugsiga sare ee farsamada gacanta Bruj. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu ah kuwa ku nafciya agabyada kala duwan oo ay farsameeyaan xirfadleyda dibadda balse liida kuwa u dhashay dalkooda hooyo, balse taasi waxa ay u muuqanaysaa mid meesha ka sii baxaysa maadaama dadku ay sii fahmayaan muhiimadda ay leeyihiin xirfadleyda. Cabdimajiid Qadar Cali, maamulaha iskuulka farsamada gacanta Bruj, ayaa faahfaahin ka bixiyey bandhigga wax soo saarka ardayda iskuulka. Maanta waxaan halkan ku qabannay bandhig ay kusoo bandhigayaan qayb ka mid a ardayda dugsiga Bruj, waxyaaba ay sameeyeen, agabyo ay sameeyeen, agabyaas waxay isugu jireen agabyo ku ah faryaamo iyo agabyo qaybta biraha ah, qaybta korontada, qaybta makaaniga, qaybta qaboojiyaasha, dhammaan qaybaha isugu jira. Marka maanta meesha waxaan ku qabannay waxay ahayd bandhig ku saabsan in aan ardaydii sanadkii lasoo dhaafay agabyada soo saaray ama waxqabadka sameeyey aan dhiirigelin u sameyno ayaa maanta meeshan ku qabannay. Waana u mahadcelinaa dhammaan bahdii kasoo qayb gashay, waalidiintii, ardaydii iyo dhammaan marti sharafti kasoo qayb gashay. Waxaa ummad Soomaaliyeed aan rabnaa inaan farriin halkan oga diro in ay fahamka ay ka haystaan farsamada gacanta uu ku yimaado horumarin badan, in wax badan laga bedelo. Fahamka hadda ummad Soomaaliyeed haddaanna aan ka haysano farsamada oo ah in ay dad gaara ka shaqeeyaan ama maxaa la yidhahdaa ay tahay howl aysan maxaa la yidhahdaa dadku kulli ay ku wada faraxsan inay ka howlgalaan, fahamkaas inuu isbeddel ku imaado oo ay dadka Soomaaliyeed u fahmaan in waddanku wuxuu ka hormari karo ay tahay farsamo la dhiirigeliyo. Ganacsada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaynaa inay maalgeliyaan dugsiyada farsamada gacanta si jiilka dambe Soomaaliyeed ay noqdaan jiil farsamayaqaana ah, isku filan, mar walba aanan u daba taagnayn shirkad iyo kambani inay shaqo abuur u sameeyaan, ay awoodi karaan naftooda shaqo ay abuurtaan. Marti sharaftii kale iyo macalimiintii kasoo qayb gashay bandhigga ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay barashada xirfadaha kala duwan. Ardayda kasoo baxsay dugsiyada sare, ifan kuwa jaamacadaha kasoo baxaya, wixii aan caafimaadka ka ahayn way uga fursad badan yihiin, aad iyo aad bay uga fursad badan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeedba inay ku biiraan dugsiga farsamada ee Bruj. Hadda waa dugsiga keliya ee Muqdisho ka jira. Dr. Aadan Shidane, gudoomiyaha jaamacadda Hormuud, ayaa ka hadlay gabagabadii bandhigga. Jaamacadda Hormuud, runtii annaga ardadeenna ka baxda dugsigan sare ee Albruj, maadaama uu takhasus uu yahay ardada ka soo baxdo waxa waaye ardada kaalmaha ugu horeysana annaga firiyaan siinaa sanadka dexaad kulli injineerka uu ugyahay injineerka nagala shaqeeyo khayr allah siiyo injineer Cabdimajiid, waxa waaye dadka ugu horeeyana firiyaan siinaa arday kasto kasoo baxana discon ayaan siinaa. Jaamacadda Hormuud waa taqaaniin injineerinka jaamacadaha ugu wanaagsan ugu horeeya ku jirtaa. Ugu dambeyn waxaa shahaado sharaf lagu doonsiiyey ardaydii ka qayb qaadatay bandhigga wax soo saarka iyo macalimiintooda. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho. Bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier